wuxuu yidhi Google maanta guluf baan arkaa gibil colaadeed gardariya bareer baan arkaa layu guud furay canfar garab la siin baan arkaa oo geyiga qaadani ciisuhu gannoodaan arkaa oo ficilba soo gelin allow yaa gudigu aasoo noloshayga gooya gardarada ninkay kugu daya goor xun kula eegta gacan baa la saaraa si uu kaga gaabsado war canfar waa la garan oo gabdhahay noola siman tahay etoobiya maxaa tani ka galay ayugu garaboodibi markaasaa labani baa isheysito ninka kalen baa yidhi war maxaad maxaad ka sheegaysaa in buu yidhi canfartani waxaanad ka sheekeynaysa ciisuhu wada basaas buuba noqonaya tu basaas baa soo socoto isagaaba isiisbanay buu yidhi moogta ee maxaad u diri lahayd buu yidhi markaa wuxuu yidhi baaq baan u diri lahaa wuxuu yidhi erar oo barwaaqa ilaa bikiya caydoora baxsan ee casfili baa ragay oo baaq u diraya baalaha hameys iyo kumbiyo wada barwaaqaysan buurta caadubaad iyo ilaa baraha meetaas beledka tolkay baa galoon baaq u diraya garbaciise kuwa buuxiyey cadowga buur saaray bartamaha cadaytiya ilaa cundhufo baasheeda beledka tolkay baa galoon baaq u diraya abdan beesha taaliya kuwa oromo beegaya mulyo barwaaqaysan iyo ilaa beled kiimaaysa beledka tolkay baa galoon baaq u diraya city buurta weyn iyo barti xeerka lagu gooyey dambal oo barwaaqaysan ay beeshu naba taallo banki ay shacaad ay nimcadu ka boodayso hadhagaala bilan baa ragay oo baaq u diraya anoo beledo kala jooga iyo baraha soomaali anoo baaska dhaca haysto oo cadowya beegaya sow hadal iyo beerlulay bulshadii lagama soo sheegin ciise uu ba'naadaa dadii haw laygu badiyaa gebigii basaas buu noqdaa laygu badiyaa bulshadii ma noolaa dadii haw laygu badiyaa awrta boodada wada ee bil iyo tobanka soo gooshtay ee bikiweyn socotaa finaas lagu basaasaa bulshadii ma noolaa dadii haw laygu badiyaa boqor mustafe annagoo haysanno amarka bixinaayo boqol giila annagoo leh oo wada baraaraysan ciisoo basaas inaad gashaa wayla ba'antahay dowlad buuxda annagoo leh oo boorar iyo maal leh badda weyn annagoo haysanna oo badi ka dhoofayna baxsanoo ismaaciil annagoo baasha kaga naala ciisoo basaas inaad gashaa wayla ba'antahay booliyow dhammaan baan qabaa baahiyo ciil ma bogto hurdada nabad ma gala badi habeenkii tolkaybaa basaas ii noqdo baadi baan haybi markaasaa waxaa soo galay ninkii hore ayaa moogtahay ku ceshado wuxuu yidhi ninkii hore ku ceshado wuxuu yidhi warniyo heede canfar iyo waxaanaad ka calaacalayso ya maxay tahay wuli moogta saddex baamaya ciisuhuba saddex buu degaa wuli moogta jibuuti baan degnaa soomaaliland baan degnaa sitina waan degnaa inteera siti hadday dhammaato sayli ciyo jibuuti baan kasoo kacaynaayo canfarteer kabahan la dulmaraynaaye maxaa kaa calaacaliyay buu dee meeshuu joogayna ma garanaysaa u ka yar dee xiisana u yarhaya moogta wuxuu yidhi halka deeqdu taalle ilaa daayimku nimciyey siti dacaladeedii iyo diraba daymada u roone erar weyn haddaan tegi lahaa daal ma sheegteen dalsankii caydooriya casbuli dooxe erar hoosa orhudala markuu doogu baxo daymada u roone deegaankii alloo nabadigee deeqsi baa tahay deegaan kale nin joogo ragiw daallan baan ahay ninuu xiisa dilay baan ahoo arag dadkiisii ee deegaankii alloo nabadigee deeqsi baa tahay afdam oo diraacdii heshay oo doox weliba buuxo oo doogu soo booday ay dunidana naaxday dalxiis inaan ku gaadhaan rabaa deegaanadaydii deegaankaan lahayn iyo halku degaya reerkaygu cundhufiya cadaytiya garmalo canfarta doonaysa ee nagu dulmeeraysan iyo dacwadda uun keentay damiirkaygu ba anaa ragay oo aniga lay daariya dagaal culus allow mu dhaco dunidu may qiiqdo siti ciisaha dega allow ololku muu daadsho canfar inay degayn waa la garan deegaanadaydii dacalada jabuuti baan ka imanoo kasoo degi saylac baan kasoo duulayaa degaladaydii duufaan xun baan qaadayaa danabi xoog badan war canfar waa la dayday iyadaa diidsamayay wi aad iyo aad buu umahadsan yahay kaas wuxuu ahaa waa abwaan shambal idris cobsiiye oo ku nool magaalada erar oo tixdaasi dinleyda qeybtii ugu horreysay noo qaadayay la socod haboon qeybaha dambe maasadaasi ciddii kasoo qeyb qaadana insha allah waxay noogu soo hagaajin kartaa wasaabkayga lambarkiisa oo nii soo dhigayno shaashadda.